maayarka degmada Balligubad Raxmaan Iimaan Jaamac ayaa dhagax dhigay rugu booliisku ku yeelan doona deegaanka Kaabada Qolqol. Deegaankan ayaa ku yaala xuduudda u dhaxaysa labada tal. Socdaalkan ayaa waxaa ku xildhibaan Cumar Bulbul, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Balligubad Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, iyo sidoo kale taliye qeybeedka gobolka Jamaal Cabdi Shuur. Madaxdan kala duwan ayaa ka faalootay baahida uu deegaankani u qabay rug booliis oo u yeesho. Taliye qeybeedka gobolka Hawdam Mudane Jamaal Cabdi Shuur mahadnaq ballaaran u celiyay maamulka dowladda hoose sheegay in baahi fara badan ay ka jirtay deegaankan oo ciidan golaha deegaanka ee Balligubad isagoo maanta ku dhagax dhigaya in aad looga baahnaa saldhig dadka deegaanka aad baahnaa dhowr jeer soo codsadeen waa ilaahay mahadi inuu maanta noo ogolaado inuu dhagax noo dhiso isagoo hore shan saldhig oo tuulooyinka ka mid ah hore noo sameeyay dowladda hoose waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa inuu tan maanta noo dhisiyo. Maayarka degmada Balligubad ayaa isagu ka hor dhagax dhigii ka faalooday wax qabadka ay fuliyeen deegaanada hoos yimaada degmada Balligubad wana fuliyeen cashuurihii ka soo baxay deegaanadaasi. Sideen baxa imika Kumbra waan xisnay Kumar waan xisnay Balligubad waan xisnay Maalur waan xisnay inta dakhligii aan ka ururnay ayaan u dhisnay wax idinka waxa ka rabaa in cashuurta beeraha bixisaan talulka bixisaan si marka labadan qol dhameeysan waxaan idin dheeysana iskuulka ay diin waliya caafimaadka meesha in magaalo noqon rabaa way horta waxa ugu horeeya waa nabadgelyada maadaama ay xadku ku taalo kaabadu ay nabadgelyo heshaa oo halkii dadka loo xidhay imika dadka la xiro geedka sax lagu xidhay inta kalees mi markayo marka waxaan jecelahay marka ay diin dhiso in halkan Mudane Cabdi Iimaan Jaamac ayaa muddooyinkii dambe ku hawlanaa sidii uu wax qabad muuqda u qaban lahaa. Sidoo kale maayarka ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Balligubad. Cabdiraxmaan Samriye, Honkebel TV, Balligubad.